Were you at Travis's house on Wednesday? Absolutely not. What if I could show you proof you were there? There's pictures. Muqaalkan hordhaca ah waa xilli ay booliska wareysi dheer la yeelanayeen haweeney lagu magacaabo Judy Arias, taasoo lagu soo eedeeyay inay dishay saaxiibkeeda oo lagu magacaabi jiray Travis Alexandra. Judy Arias ayaa booliska u sheegtay hadallaan islahayn intii uu socday wareysi iyadoo iska fogeysay dhammaan eedeymihii lagu soo eedeeyay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa sida ay u dhaceen wax walba oo ku saabsan kiiskan dilka ah ee lagu soo eedeeyay haweeneydan lagu magacaabo Judy Arias. Balse inta aan bilaabin muuqaalkeena maanta, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaray subscribe si muuqaal walba aan soo gelin uu kuu dhaafin like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekada kiiskan dilka ah waxay ka bilaabanaysaa sanadii 2008, nin ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Travis Alexandra, kaas oo ku dhashay California taariikhda markay ku beegneyd 28-kii July sanadii 1977. Waalidiintiisa ayaa lagu kala magacaabi jiray Gary David Alexandra oo aabbihiis ah iyo hooyadiisa Pamela Elizabeth Morgan Alexandra. Aabbihiisa Gary David ayaa geeriyooday sanadii 1997 kadib markii uu dhintay aabbihiisa, wuxuu u soo guray guriga ayeeydiisa isaga iyo 7 kale oo la dhalatay. Travis ayaa noqday qof ganacsade ah iyo sidoo kale wuxuu dhiirigeliye u ahaa kambani lagu magacaabo Prepaid Legal Services. Kambanigan ayaa xaruntiisa ahayd magaalada Mesa ee gobolka Arizona, halka Judy Arias ay ku dhalatay Salinas ee California taariikhda markay ku beegneyd 9-kii July sanadii 1980. Ma jirin xog rasmi ah oo laga hayay oo ku saabsan caruurnimadeedii, laakiin waxaa la sheegay in Judy ay isaga tagtay jaamacadda si ay uga dhabayso ama guul uga gaarto riyadeeda sawir qaadista. Si kastaba ha ahaatee, riyadeedii sawir qaadista ayaa noqotay mid dhicisowday. Bishii February sanadii 2006, Judy ayaa ka shaqo bilowday kambaniga Prepaid Legal Services, waana kambaniga kulmin doona Travis iyo Judy. Bishii September, Judy iyo Travis ayaa ku wada kulmeen shir ganacsi oo ka dhacay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada. Labadooda ayaa isla markiiba isku qaadeen jacayl. Kadib kulankoodii waxay waqtiyo badan ku bixin jireen inay ku wada hadlaan telefoonka, sidoo kalena waxay isweydaarsan jireen kumanaan email ah. Bishii labaad ee sanadii 2007, Travis iyo Judy ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay isla socdaan, ayna yihiin lamaanayaal damacsan inay isguursadaan. Labadan lamaane ayaa u muuqdeen kuwo faraxsan inta uu socday xiriirkooda, laakiin 5 bilood kadib Travis ayaa xiriirka u jiray Judy. Judy ayaa ahayd mid aad u jecel Travis, balse Travis ma ahayn sida iyada oo kale. Iyadoo intaas oo dhan ay jirto, haddana bishii June sanadii 2007 waxay ku wada dhawaaqeen inay kala hareen. Kadib kala tagoodii, Judy ayaa noqotay mid ku waalatay Travis, iyadoo xitaa u soo guurtay halkii uu deganaa si ay ugu soo dhawaato. Judy ayaa mar waliba Travis ka codsan jirtay inay dib u bilaabaan xiriirkoodii, ilaa ugu dambeyntii Travis ay ku qancisay inay isku soo laabtaan. Travis iyo Judy ayaa mar kale dib isugu soo laabtay, inkastoo ay wada socdeen haddana xiriirkoodii ma noqonin mid wax iska bedelay. Travis iyo Judy ayaa la sheegay inay hal meel wada deganaayeen, laakiin Judy ayaa markan bilowday masiir xad-dhaaf ah, iyadoo xitaa bilowday inay dabagal zaa'id ah ku sameyso Travis. Labadan lamaane ayaa la sheegay inay si joogto ah u murmi jireen, iyadoo intaas oo ismaandhaaf ah u jiro, haddana waxay ahaayeen kuwa si wada jir ah iskula safri jiray, sida safarada dalxiiska iyo kuwa shaqada. Iyadoo waxaas oo dhan ay dhacayaan, haddana Travis ma ahayn mid wax weyn ka soo qaada ficillada dabagalka ay ku haysay Judy, isagoo u muuqday mid mar hore ka calool goostay. Travis asxaabtiisa ayaa dhaqamada Judy ku tilmaameen mid waalni ah, waxayna Judy ku calaamadeeyeen magaca dabagalkii waalnaa ee Travis. Asxaabtiisa ayaa sidoo kale u sheegi jireen in xiriirka uu la leeyahay Judy uu ahayn mid caafimaad qaba. Travis ayaa asxaabtiisa u sheegi jiray in Judy ay isaga ku waalatay, uuna sidoo kale aaminsan yahay in iyada ay ka dambeysay jabsashadii loo geystay Facebookiisa iyo mar gaarigiisa laga banjiray cagaha maalin uu rabay inuu safar shaqo ku aado. Dhanka kale, Judy ayaa la sheegay inay iska indhatirtay dhammaan dhagahadalkii uga imaanayay asxaabta Travis, oo xitaa waxay buuggeeda xasuus qorka ku qortay inay rumaysan tahay in iyada iyo Travis loogu talagalay inay weligood wada joogaan. Bishii Abriil sanadii 2008, Judy ayaa dib ugu laabatay California si ay halkaas ugula noolaato una daryeesho awowgeeda, laakiin weli waxay maanka ku haysay Travis, inkastoo ay marar badan dib ugu soo laabatay halkii uu deganaa. Taariikhdu waa 4-tii June sanadii 2008.
Travers ayaa soo xadir wayay shir subaxeedkii shirkada ee loo balansanaa isla markiiba asxaabtiisa ayaa bilaabeen inay wicitaano iyo fariimo u diraan markii ay saacado badan wacayeen Travers ayaa dib u soo wicin asxaabtiisa sidoo kalena uga soo jawaabin fariimahooda markii ay wacayeen Travers muddo 5 maalmood ah ayna u suurtagal waysay inay telefoonka ku helaan tuunkooda iyo walwalka ay qabeen ayaa sii kordhay maalmihii xigay sida daraadeed asxaabtiisa waxay ugu dambeyntii go'aansadeen inay soo aadaan guriga Travers waxayna imaadeen guriga oo xiran asxaabtii ayaa ugu dambeyntii u suurta gashay inay helaan furaha qolka markii ay fureen qolka ayna gudaha u galeen waxay arkeen wax ay aamini waayeen oo ay aad u argagaxeen waxay arkeen barkada qabeyska oo wada dhiiga dhiigan ayaa daadsanaa ilaa musqusha markii ay soo raaceen dhiiga waxay arkeen meydka Travers oo yaalla musqusha Travers ayaa in ka badan 72 jeer lagu muday ama lagu dhuftay mindi sidoo kalena madaxa lagu dhuftay 25 rasaas ah asxaabta Travers ayaa isla markiiba qolka ka soo cararay waxayna isla markiiba wacin booliiska haddaba aan isla wada dhageysano sheekadii dhexmartay booliiska iyo asxaabta Travers What's going on? A friend of ours is dead in his bedroom. We hadn't heard from him for a while. We think he's dead. His roommate just went in there and said there's lots of blood. I didn't go in, but I can give you the phone to someone who went in there. Yes, please, can you? Hello. Hi, so what's going on? He's dead. He's in his bedroom. Okay. In the shower. Okay. How did this happen? Do you have any idea? No, we have no idea. Everyone's been wondering about him for a few days. She said that there was blood. So is it coming from his head? Did he cut his head? No, it's all over the place. Has he been threatened by anyone recently? Yes, he has. Okay. He has an ex-girlfriend that's been bothering him and following him and slashing tires and things like that. And do you know the ex-girlfriend's name? Her name is Jody. And everyone is out of the house. There's no one else in the house. No one's in the house. Okay. His roommate went in. There's blood in his bedroom, behind the door, and then he said it's all over. And then they went in the bathroom, and he's in his shower. She's talking to his friend right now. There's a girl that's been stalking him, and he's trying to might know some information. Travers asxaabtiisa ayaa booliiska u sheegeen inay asaga soo raadiyeen kadib markii ay wax war ah ka waayeen 5 maalin ay ugu dambeysay sidoo kalena uu telefoonka ka qabanin intaas kadibna markii ay soo galeen qolka ay arkeen meydkiisa qofkii booliiska ahaa ayaa Travers asxaabtiisa weydiiyay inuu jiro dhawaan qof u hanjabay ama ay ka shakisan yihiin inuu ku lug lahaan karo dilkan waxay sheegeen inay jirto gabar uu saaxiib la ahaa taasoo Travers aad u dhibi jirtay ilaa heer ay gaartay inay banjariso taayirka gaarigiisa qofkii booliiska ahaa ayaa weydiiyey inay aqoon u leeyihiin gabadhaas iyo in kale si dhib la'aan ah waxay u sheegeen magaceeda inuu yahay Jody Arias booliiska ayaa la xiriiray Jody Arias waxayna u sheegtay iyadoo murug muujinayso in Travers ay arkin ilaa horaantii bisha Abriil dambi baarayaasha ayaa isla markiiba bilaabeen inay dabagalaan Jody waxayna ogaadeen in 2 Juun ay baabuur ka kiraysatay magaalo lagu magacaabo Redding ee ku taalla California sidoo kalena 100 mayl u jirta halka iyada iyo awoowgeeda ku noolaayeen maalmo ka hor taariikhdan waxay sidoo kale la xiriirtay saaxiibkeedii hore kaas oo lagu magacaabo Drell Priwa waxayna ka codsatay inuu amaahiyo dhowr litir oo shidaal ah sidoo kalena rasiid la helay ayaa muujinaya in Judy ay shidaal kale iibsatay bishii Juun 3-deedii intaas kadib haddana waxay iibsatay 8 litir oo shidaal ah iyadoo isticmaalayso kaarkeeda bangiga kaalin shidaal oo ku taallo magaalada Pasadena ee gobolka California haddana 4 daqiiqo kadib waxay iibsatay 9 litir oo shidaal ah iyadoo markan miiska saartay lacag kaash ah markan dib ugu laabanno halkii uu ka dhacay dilka waxaa la helay kaamiradiisa oo jajaban sidoo kalena dhex taallo mashiinka dharka lagu dhaqo kaamiradan ayaa la sheegay in Travers uu soo iibsaday maalmo ka hor inta aan la dilin kaamiradan ayaa u muuqatay mid la rabay in la burburiyo sidoo kalena waxaa laga tirtiray dhammaan sawirantii ku jiray laakiin dambi baarayaasha ayaa u suurta gashay inay dib u helaan dhammaan sawiraantii ku jiray kaamiradan sawiraantii ay dambi baarayaasha ka heleen kaamiradan ayaa ahaayeen Judy iyo Travers oo isla qubaysanaya musqusha dhexdeeda sidoo kalena sawirkan aad hadda shaashadda uga jeedo waa sawirkii u dambeeyey Travers ay Judy ka qaado kahor inta ay dilin booliiska ayaa heleen sawirro aan si ku talagal ahayn kaamirada u qaaday mid ka mid ah sawiraanta ayaa ahaa meydka Travers oo horyaallan kabo kuwaasoo markii dambe la xaqiijiyey in kabahan ay lahayd Judy Arias
sabirkan ayaa la ogaaday inay kaamirada si lama filaan ah u qaaday kadib markii ay Judy harantay kaamirada si ay u burburiso inkastoo ay u suurtagelin inay subaxdii u burburiso kaamirada dilka kadib Judy ayaa isku dayday inay nadiifiso dhamaan goobtii ay ku sameysay fal dambiyeedkan iyadoo isku dayaysa inay reebin wax cadeyn ah oo ay booliska ku soo raaci karaan si kastaba ha ahaatee qoftan dilka geysatay ayaa ilowday inay nadiifiso derbiga ay ku taabatay gacanteeda dhiig lahayd baaritaano DNA ah oo lagu sameeyay dhiig ku yaalay derbiga ayaa lagu ogaaday in dhiigan uu yahay mid ay si wada jir ah u leeyihiin Travers iyo Judy booliska ayaa markan si buuxda u xaqiiqsadeen in gacanku dhiiglaha ay tahay Judy Arias kadib markii ay dishay Travers sidoo kalena ay nadiifisay goobta Judy ayaa ka baxday magaalada waxayna aaday gobolka Utah si ay u marin habaabiso booliska sidoo kalena ay ula kulanto saaxiibkeeda cusub ee Ryan Panis markii Judy ay imaatay gobolka Utah, Ryan iyo asxaabtiisa ayaa arkeen in Judy ay gacanta ugu xiran tahay faashad, waxayna xirneed shaati gacmo dheera ah. Waxay sidoo kale garteen in timaheeda ay soo marisay kalar casaan ah. Judy ayaa la sheegay inay waqti ku soo qaadatay Ryan agtiisa koor intay u imaanin Travers. Markii uu Ryan weydiiyey sida uu ku soo gaaray dhaawacan ku yaalla gacanteeda, waxay u sheegtay in dhaawacan uu soo gaaray intii ay ku guda jirtay shaqadeeda, taasoo ahayd biisa kariye. Inkastoo markii dambe Ryan uu baaritaan sameeyay uu ku ogaaday in waxaan soo dhan ay yihiin waxba kama jiraan dhowr maalmood ka hor inta aan la dilin Travers Judy awoowgeeda ayaa booliiska u sheegay in gurigiisa ay u soo dhaceen tuugo ayna agabyo badan ka qaateen agabyadaas waxaa ka mid ahayd bistoolad nooceedu ahaa 25 caliber pistol bistooladda uu lahaa Judy awoowgeeda ayaa wixii intaa ka dambeeyay dib loo arkin laakiin baaritaan dheer kadib oo ay booliiska sameeyeen waxay ku ogaadeen in bistooladii laga helay meydka Travers agtiisa iyo tii Judy awoowgeeda ay isku mid noqdeen taasoo caddayn labaad u noqotay in dilkan ay ka dambeysay Judy iyadoo lagu saleynayo caddaymahan oo dhan ay heleen dambibaarayaasha Judy ayaa loo taxaabay xabsiga waxaana lagu soo oogay dil heerka darajada koowaad ah taariikhdana markaas waxay ku beegneed 15kii Julaay 2008 Judy oo war u haynin in booliiska ay heleen caddaymo buuxa ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey waxayna sheegtay inay ku maqneed gobolka Utah xilligii uu dhacay dilkan booliiska ayaa Judy la yeeshay wareysigoodii ugu horeeyay laakiin midda la yaabka leh ayaa ah inay iska dhigeysay qof jahwareersan sidoo kalena warba u haynin waxa dambi baaraha uu ku hadlayo haddaba aan isla yar daawanno muuqaalka wareysiga kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa annagu isku dayi doonaa in aan turjumno inta muhiimka ah I mean, I don't know where Phoenix is in Mesa. It's got to be over here. Yeah. I didn't go anywhere near there. I have a problem with this trip. Well, I went first, too. Yeah, I know. Okay. I know you went down here. Okay. I've gone over this trip over and over in my mind and on paper. There's still 20-some-odd hours. Even if you pulled over to sleep a couple of times. If you slept for 10 hours. I only slept for here and here. It would still leave 18 some odd hours. I did not go near his house. Isn't there... Aren't there... I pulled your cell records. Do I believe that you had come to visit Travis? Yes. I truly believe it. Marka ugu horeysa muuqaalka waxaan aragnaa Judy oo dambi baaraha u sheegayso in ay warqadan hortaalo ay ka aqoonsanin magaalooyinka Mesa iyo Phoenix sidoo kalena ha ilaabin daawada magaalada Mesa inay tahay halkii uu ku noolaa Travers koor inta ay dilin sidoo kale waxaan aragnaa Judy oo iska dhigaysa mid ku jahawareeray su'aalaha dambi baaraha sidoo kalena aan bixinaynin jawaabo sax ah taasoo aakhirkii keentay inuu dambi baaraha xanaaqo asagoo intaa kadib la imaaday hab kale oo cusub wuxuuna markan soo qaatay sabraanti ay ka heleen kaamiradii Travers haddana mar kale aan isla daawanno muuqaalka Were you at Travis's house on Wednesday? Absolutely not. What if I could show you proof you were there? There's pictures. I know you know there's pictures. Because I have them. Are you sure it's me? I mean, that because I was not there. It's you. I know you took pictures of him in the shower. And the camera actually took a couple of photos by accident. During the time that he was being killed. Really? Yeah, Jody, really. You were there. Inkastoo dambi baaraha uu Judy tusiyey sabraanti iyada iyo Travers haddana Judy ayaa weli ku sii adkaysanaysay inay wax lug ah ku lahayn dilkan sidoo kale Judy ayaa marmarka qaar iska dhigaysay qof furda intii lagu guda jiray wareysiga wareysiga labaad Judy ayaa dambi baarayaasha u sheegtay in laba nin oo soo xirtay wejiga ay soo weerareen kadibna ay dileen Travers
waxayna iyada ugu hanjabeen inay dhamaan qoyskeeda dili doonaan haddii ay booliiska la wadaagto. Balse wax yar kadib waxay booliiska u sheegtay in sababta ay u dishay Travers ay ahayd in nafteeda ay difaacaysay kadib markii uu isku dayay inuu dilo iyada. Maxkamadeynta Judy ayaa bilaabatay 12 December sanadii 2012. Furitaanka maxkamadda, dacwad ooge Juan Martinez ayaa dalbaday in Judy lagu xukumo dil toogasho ah. Dhanka kale, qareenka Judy, Geneva Wilmot, ayaa ku dooday in dhimashada Travers ay ku timid isdifaacida isdifaacaysay Judy. Judy ayaa maxkamadda dhexdeeda ka sheegtay in Travers uu ahaa qof wax ka daya carruurta da'da yar, markii isku daydayna inay caawiso si uga takhaluso dareenkan uu dagaal kala hor imaaday, waxayna sidoo kale sheegtay inuu mar waliba jirdili jiray iyada. Judy oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in Travers uu ku qasbay inuu ka qaado sabiraan anshaxuma ah inta ay ku sugnaayeen barkadda qubayska, markii ay diidana uu bilaabay inuu waxyeeleeyo nafteeda isagoo isku dayay inuu geliyo mindi, ayna sidaas bistoolada ugu dhufatay iyadoo isdifaacayso. 8 May, kadib 15 saacadood ay socotay maxkamadda, Judy ayaa lagu helay inay geysatay dil heerka darajada koowaad ah. We the jury, duly impaneled and sworn, in the above entitled action, upon our oaths, do find the defendant as to count one, first degree murder, guilty. 5 jurors find premeditated, 0 find felony murder, 7 find both premeditated and felony. Signed, 4-person. Is this your true verdict, so say you want and all? كدب مركي او قرصورها اخريي ان جودي لغوها لي دنبغا وحالا اركيي جودي او لطبا تونيسو اني عشتو اللينتا ديل توغشو ان لغو حكوم جودي ارياس ايان نقو تيميت سور تغلوايسي وحانا لغو حكومي حبس الدائن ان عفس لهين تاريخ دان وقتيغاس وحيكو بيغنات شن اي تبانكي ابريل سند دي لابودو كون شن اي تبانكا